kormeerkan oo ahaa mid uu taliyuhu ugu kurgelayay halka ay marayaan dhismayaal ka socda taliska guud iyo sida ay ugu howlgalaan ciidanka asluubta ee ku sugan amniga xarunta ayuu warbixin kaga dhagaystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta, ayaa ku ammaanay ciidanka shaqada ay hayaan, isagoona sidoo kalena ku amray in la adkeeyo ammaanka xabsiyada si looga hortago falal dambiyeedyo ka dhaca. Askarinima la iska rabaa, dishbiliin baa la iska rabaa, ciidannima la iska rabaa. Saaka waardiyaha aad ka degtay. Waardiyaha markaad ka degtay, xeradii aad ka tirsanayd ka warhay. Gurigaaga hadaad joogto ka warhay, beledka hadaad joogtana ka warhay. Xeraha dhow hadaad joogto, xerada dhexdeeda u babado oo iska joogto. Dadan markaas dan fog aadan aadin. Xerada dhexdeeda u bado, dad meelaha deganta. Nidaamkaas waa laga rabaa. Go'aankanagu waxa waaye nimankaan aan ciidanka ka saynino dhibowga ah oo dhalinyarada ah in ay tababar inaan ku celcelino, tababar lagu celiyo, seminaaro la siiyo, afartan beri, qolaba mar ay gelaysaa marka. Xabsiga maruu gala, ururka maruu galayaa si tababarkaas maarata kor loogu soo qaado. Adinkuna kuwadan ka dambeeya tababari doontaan haddii adiga waxaa la rabaa waxa idinka maanta la idin rabo berri kuwa aan soo qori doono sanadka ciidan aan qoranayna haddii ilaahay yidhaahdo raggii tababari lahaa baad tihiin annaga saraakiisha naga hooseysa waayo waxaan ku fadhino oo maarata oo shaqadii noo hayoon mas-uulkoon isku halaynayna waa adinka saraakiisha adinka waxaad yeelaysiin arrimahan hala kala saaro. Askar waa ay waa imaadeen iyo waardiyaday qabtaan maaha. Ururkaygu waa intaan oo nin baa nadiifa kuwaan in lii dallacsiyaan. Bere miyay mudan yihiin? Inta ugu fiican ururka ugu horeysa waa kuwaan saasaa laga rabaa warbixin ah. Dallacaadu noocaasay ku socon kartaa. Laakiin haddaad waliisa si soo qortay yaa xun yaa hadlaysan. Yaa mudan yaa mudnay. Yaa. Bas dhibaatadeeda ila. Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare, Raadiyaha ITV-ga City, magaalada Muqdisho.